nabaday kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xoog side oo inta badan diiradda ku saarno hadba waxyaabaha ay bulshadu tabayso maanta barnaamijka waxaa marti ugu xogayaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xisbiga mucaaradka ee wadani injineer axmed ismaan axmed oo ku magac dheer oo kooran oo wax ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyay ee dhanka heshiisyada ay gaadheen shirkadda isgaarsiinta somaliland axmed ku soo dhow telefishinka c b a aad baan u mahadsantahay xamse adiga iyo farsamayaqaanada kale iyo t v-ga codka bariga africa iyo daawadayaashuba waan ku dhowahay aad baad u mahadsantahay injineer axmed cismaan dhowaan shirkadaha isgaarsiinta somaliland heshiis ayay ku gaadheen dhinaca xadhigga fiber optica maxaa u yahay xadhiggan fiber optica maxaase faa'iido ugu jirtaa somaliland iyo shacabkeedaba xamse waa su-aal wanaagsan ee aad iyo aadna waad u mahadsan tahay mar labaad horta waxaa jiray laba heshiis oo dhowaan ay shirkadaha isgaarsiinta madaxa bannaan iyo wasaaradda oo qaybka ay kala saxeexdeen heshiiska hore ee fiber optica horta fiber optica waa hab ama system cusub oo iminka adduunyada xadhigga kabelka la mariyo badda hoosteeda kaasoo ka awood badan habkii hore kana jaban qiimo ahaan habkii hore satellite-ka ahaa kana xagga isku hallaynta isgaarsiintana aad buu ugu wanaagsan yahay iyo xagga horumarka bulshada marka la eego xadhigu marka xadhigu markiisa horeba faa'iidooyin badan buu u leeyahay dalalka uu maray ee badda leh iyagoo weliba faa'iidada ugu ballaaranna ay tahay haddii ay u sii gudbiyaan waddamada landlocker-ka sida iminka ethiopia oo kale haddaynu u sii gudbinno faa'iidooyin ballaaran ayaa laga helayaa injineer faa'iidooyinka maxaa ka mid faa'iidooyinka waxaa ka mid a shaqo abuur baa ka mid a waxaa ka mid a maanta internetku wuxuu noqday business dhammaan adeega ganacsi ee adduunyada ka socda oo dhan waxaa lagu wadaa habka internetka ah horumar tiknoolojiyadeed xagga waxbarasho xag ma garanaysaaye isgaarsiineed dhan walba faa'iida waxa uu leeyahay waddanba waddanka uu ka internet wanaagsan yahay ee uu ka internet jaban yahay ayuu ka horumarsan yahay marka dhinac kasta dhinaca waxbarashada dhinaca caafimaadka dhinaca horumarinta tiknoolojiyadda beeraha dhammaantood dhan kasta oo la eego wuxuu inoo fududaynayaa isgaarsiin isku xidhaysa adduunyada iyo somaliland marka xadhigga fiber optica ama internetka fiber optica la yidhaahdaa sidaasuu muhiim ugu yahay dhammaan dalalka isticmaala intooda badan khaasatan heshiiskan ay wada gaadheen maxaa uu ka dhigay horta niyahowe sidaynu ka arkaynay warbaahinta heshiiskan ay wada gaadheen shirkaduhu weli si qoto dheer umuu soo shax bixin laakiin si guud waxaynu u arkaynay inay heshiiyeen iyo saamiyo ay kala qaateen dhinac markaad ka eegto waxay u baahan tahay inaynu ogaano faahfaahin badan oo aynu ka heli doono kolay dhowaan waxa weeyaan qaabka ay shirkadahani ugu heshiiyeen in ay adeegan u wadaagaan ama ay macmiisha u soo gaarsiiyaan midna waxa weeyaan saamiga ay xukuumaddu ku leedahay oo iyaduna ku jirtay horta sideedaba sharci ahaan sharcigeenna ma waafaqsana in xukuumaddu qayb ka noqoto kambani bareefada oo adeeg bixinaya sababtuna waxa weeyaan waxaa jira sharci la yidhaahdo sharciga wadaaga xukuumadda iyo brifadka waxaa la yidhaahdaa public and private partnership low xeerka ama agtigaasi baarlamaankeenu muu baas garaynin noqonaya wax wada lahaanshaha shacabka iyo dowladdu in ay kambani sheera wada yeelan karaan marka taas maadaama uuna sharcigeedii diyaar ahayn ma aha sax in ay xukuumaddu ku yeelato saami laakiin waxay ahayd shirkaduhu iyagu xaq bay u leeyihiin hadday heshiinayaan oo waxa weeyaan waa muwaadiniin xaq bay u leeyihiin laakiin sharciga in mar walba tallaabooyinka la qaadaya ay noqdaan kuwa sharciga waafaqsan marka dowladnimadeenna iyo systemkeenna adeegto waxa weeyaan marka maadaama aanu xeerkaasi ka soo bixin weli baarlamaanka waxa weeyaan waxay noqonaysaa hab midmidow badani uu ku gadaanaan doono
saamiga ay xukuumadu ku yeelatay taas oo markii ugu horeysay ka dhex muuqatay miisaaniyadii 2022-ka ayaa waxa lagu soo daray wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada waxa lagu soo daray 4.17 bilyan oo shilinka Soomaaliland oo loo bixiyay in lagu iibsanayo saamiga fiber optica waxa kale iyadana lagu soo daray 1 bilyan oo Soomaaliland shilina oo loo bixiyay kobcinta iyo horumarinta fiber optica arinta markii aanu aragnay waanu dirisnay xildhibaano gudidaayeen dhaqaalahaana waanu la sheer garaynay dabadeedana waxaanu nidi warniyaho maadaama aanu sharcigaasi diyaar ahayn lacagta ha la joojiyo laakiinse markii dambe ee la ansixiyay miisaaniyadda sidaa umay dhixin 50% ayaa lacagtii laga jaray 7 bilyan baa laga jaray maanta waxa halkaa loo qorsheeyey lacag marka la isku daro 8 bilyan oo Soomaaliland shilina oo u dhiganta marka dollar la yiraahdo 900,000 oo dollar marka lacagtaas waxaan u arkaynaa habka maadaama aanu sharci ahayn in aanay habboonayn in maanta sharcigii waxa weeyaan sharcigan marka la diyaariyo sharcigan waxyaabo badan buu waajibinayaa oo habka loo macaamilayo kambiniga habka loo abuurayo structure-ka kambiniga loo dhisayo faa'iidada sida loo qaybsanayo waxyaabo badan baa xeerkan ku xiran marka arrintaa waxaanu aragnaa inay madmadow badani ku gadaaman yahay oo aanay sax ahayn in xukuumaddu qayb ka noqoto kambiniga fiber optica ah nidaamkiina dowladnimo shuruuc buu ku shaqeeyaa mar walba tallaabada xukuumaddu ay qaadaysa ama wasaaraddu ay qaadaysa waa in ay xeer sharciga salka ku leedahay dastuurka ayaa xeerarka waddanka ugu sarreeya xeerarka kale ee baarlamaanka ka soo baxa iyo wixii kale ee xeerarehe markaa kasii farcama sidaa daraaddeed si aynu u ilaalino dowlad wanaageenna isla xisaabtan weeyaan waxaaynu inagu ku shaqaynaynaa waxa weeyaan inaad sharci jebi inaad wax qabato adiga oo sharciga jebinaya waxa ka wanaagsan in aad wax qabato adiga oo sharciga ilaalinaya marka in shuruucda waddanka la ilaaliyo lagu dhex shaqeeyo waxa ay waajibinayaan wasaaraduhu iska xil saaraan iyagu ay noqdaan dadka ugu horeeya ee shuruucda waddanka ilaaliya xagga sharciganu ka eegayna marka laga yimaado in aad xogta haysaan ma la wadaagteen bulshada qaybaheeda kala duwan si ay ugu baraarugaan qaladka aad hadda tilmaamayso wasaaradda ku kacday dhinaca heshiiska xadhigga fiber optica bulshada labaadna wadaagin iminka ka hor wuxuu ku yidhi ku qariyay buu yidhi gunaxad waxaanu la wadaagnay xildhibaano ka mida golaha wakiilada weliba guddida dhaqaalaha oo aanu ku soo darnay markii miisaaniyadda intii aan la ansixin inay lacagtaasi sistamka ay ku baxaysaa aanu sharciga waafaqsanayn sidaa daraaddeed loo leexiyo meelo kale oo looga baahi badan yahay hase ahaatee si ay noqotayba lacagtii fiber optica saamiga ay xukuumaddu ku iibsanaysay waxaa la ansixiyey 50%-na waa laga jaray laakiin bulshada lamaan wadaagin 50%-ka aad sheegtay ee laga jaray miisaaniyadda saamigii ay ku iibsan lahayd xukuumaddu xadhigga fiber optica ma laga yaabaa inay hoos u dhigtay saamigii ay ku yeelan lahayd dabcan way u dhigtay oo markii hore waxay ahayd 4.17 bilyan oo Soomaaliland shilina oo u dhiganta waxay u dhigantaa $1.6 million maanta laakiin waxaa ka soo haray lacag 900,000 oo dollar ah marka hoos bay ugu dhigtay laakiin wax weeyaan waxaan ku xisaabtay ma diidanin xukuumaddu inay dhaqaale abuurato ma diidanin inay faa'iido soo gasho laakiin waxa aynu leenahay waa shuruucda ha ku dhex shaqeyso xukuumaddu oo waxaynu ku ilaalinaynaa waa sharciga wax weyn wayna diyaarisaa dhammaan shuruucdii u saamaxayay habkii ay lacag ku samayn lahayd wayna diyaarisaa laakiin percentage-kan ay hadda xukuumaddu ama saamigan ay ku leedahay xadhigga fiber optica maadaama uu yar yahay miyaanay lahayn hanti ay ummaddu leeyihiin injineer marka dhinaca kale loo dhigo hanti ay ummaddu leeyihiin oo dawladdu mas-uul ka tahay miyaanay
dawladdu hantida ummada oo dhan iyadaynu u xil saarno inuu mas'uula haday tahay hantida maguurtada iyo ta guurtada macnafeheeniba baynu de ku aaminay xukuumada laakiin se wax weeyaan in arintan saamiga macnaha waxaan leenahay sharciyi hadhow toole ee waxaan la isku darsanayaa waa ganacsi muran ba ka dhalan kara een maxkamada la isla tagi kara een magaranaysayde een awood maroorsi ba iman kara waayo wax la yiraahdo stakeholder risk markay wax isku darsadaan power iyo interest ba meeshii imanaya way hayaa xukuumad hadaan u xeer jirin markay muwaadinkii iyo xukuumadda ay saami faa'ido ama hanti asad ay isku qabsadaan adeeban ku dhiibay maxaad malaynaysaa sidoo muwaadinkii u aaminaya markay isaga iyo xukuumadda isqabsadaan in uu helayo cadaalad hadaanu jirin mid kale maxkamadahi xeerkeebay raacayaan iminka fiber opticas aba ayaabu ku yimid muran xukuumadii iyo shirkadii private-ka ahaabu muran ka yimid maxkamad bay isla galeen xaq bay u leeyeen waa muwaadiniin maxkamad bay tihiin waa yahay dawladdii sideebu muwaadinkii u aaminaya inuu cadaalad helayo markuu maxkamad tago maxkamaduhu se xeerkeebay u raacayaan inay kala xukumaan hawl fudud maaha xeerkani waxa weeyaan wax badan ayuu baysu yahay marka taa weeyaan ta aanu anagu diidanahay oonu leenahay shuruucda dalka hadday tahay dastuurka xeerarka baarlamaanku baasgareeyey iyo dhammaan xeerarka kale ee ka farcama waddanka ha la ilaaliyo si isla xisaabtankii uu u noqdo mid daahfuran waa intaan anagu aanu ka hadlayna injineer axmed haddii aanu nimadno commissionka isgaadhsiinta maxaa dalku amba wasaaraddu uga baahantay waqtigan horta xamso weyn waad mahadsantahay waa su-aal aad iyo aad u fiican commissionka isgaadhsiinta qaranku sida uu dhigayo xeerka isgaadhsiinta ee la yidhahdo xeer number 2011 waa commission aad iyo aad muhiim u ah dhammaan shaqooyinka maanta ay xukuumadda gaar ahaan wasaaradda isgaadhsiintu ay ku mashquulsan tahay hadday tahay ruqsad bixinta hadday tahay heshiisiinta shirkadaha hadday tahay dhexdhexaadinka marka uu khilaaf dhex yimaado hadday tahay inay dacwad ku soo oogaan marka ay shirkadi sharciga khilaafto hadday tahay in ay aqoonta iyo macluumaadka ay iyagu safegareeyaan ama ay kaydiyaan shaqooyinkan oo dhan waxay iskale commissionka commissionka la-aantii shaqo badaniba ma socon karto waa meelaha xataa xeerkaasi way khilaafeen iminka xeerka isgaadhsiinta way khilaafeen commissionkuna xeerkuna habbuu u dhigay in loo dhiso waa commission madax bannaan xagga shaqada marka la eego waxaa soo jeedinaya wasiirka oo u soo jeedinaya madaxweynaha madaxweynahana wareegto ku soo saaraya meelaha ay ka imanayaan khibraddooda dhexdhexaadnimadooda ayaa keenaysa maadaama aanay dawladdii ahayn adeeg bixiye eg dawladdeennii xagga isgaadhsiinta marka tidhaahdo service provider maaha adeeg bixiye maaha shirkadihiiba adeegii bixinaya si ay u timaado is-aaminaad iyo wada shaqayn wanaagsan ayaa xeerku u waajibiyay in la dhiso commission marka commissionkan la-aantii shaqaba inay socoto maaha waa marka la eegayo shuruucda iyo habka maamulka nidaamka wasaaradda waxay ahayd shaqo wasaaraddu waxay ahayd inay dejiso siyaasaddii guud ee isgaadhsiinta qaranka inay dhammaystirto shuruucdii la xidhiidhay xagga isgaadhsiinta siyaasadihii inay raadiso maaragta ay ka mid noqoto ururada caalamiga ah ee xagga isgaadhsiinta iyo urur goboleedada inay aqoon ama research ku samayso habka fidinta isgaadhsiinta shaqooyin badan baa iyada u yaalay laakiin shaqooyinkan iminka uu wasiirku hayo sida wareysigiisii aan arkayay waxa weyaan waa shaqooyinkii uu qaban lahaa commissionkani marka commissionka sababtan iminka ay wasaaradda lafdigeeda oo wasiirku afkiisa ka qirtay oo cabashada ka muujiyey inay heshiisyada qaarkood raagaan in wada shaqayni ay timaado in shirkadaha qaar ay u arkaan in aanay aaminaad ku qabin wasaaradda waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah waa commissionkan waayo commissionkan shirkadaha isgaadhsiinta xubnay ku leeyihin laba xubnood bay ku leeyihin soo magacaabanaya wasaaradda waxaa ku jira agaasimaha guud baa ku jira
xubin garyaqaana laba xubnood oo aqoon u leh isgaarsiinta oo toddobada xubnood weeye marka commissionka la'aanti shaqada wasaaraddu sidii la doonayo ma shaqaynaysa waa tahay axmed dowlad yar baynu nahay haddii aynu eegno wasaaraddu shaqadeeda haddii commissionka la magacaabo wasaaraddu maxay qabanaysaa maadaama shaqadii dee wasaaraddaba ay u gacan galayso waa runtaa saaxiibe waa si wanaagsan horta maaha in xaggaa laga eego horta commissionkan waxaa dusha ka eegaya oo howlahooda la soconaya waa wasaaradda iyada monitor garaynaysa waxay qabanaysaa shaqooyin badan oo fara badan oo aan maanta la qabanin waxaa ka mid ah in la ballaariyo habka isgaarsiinta casriga ah ee waddanka siyaasaddii lagu ballaarin lahaa in la diyaar gareeyo shuruucdan qabyada ah ee wasiirka laftigiisu carabka ku dhuftay oo ay ka mid tahay shuruucdii lagu aasaasayay commissionka inay dhammaystiraan siyaasaddii guud ee isgaarsiinta qaranka inay dhammaystiraan shaqooyin badan baa u yaalla shaqooyinkan farsamooyinka iyo maamulka hoose ee commissionka loo xil saaray commissionka ayaa ku filan marka iyagu hadday si ballaaran u fikiraan ma waayayaan shaqooyin badan oo ay qabtaan waxaa ka mid ah inay raadiyaan xidhiidho wanaagsan la soo sameeyaan waddamada aynu jaarka nahay iyo bulshada caalamkaba xagga isgaarsiinta marka shaqooyinkaas oo badan baa ayaa u furan laakiin wasiirku waxa uu sheegay commissionka laftiisaba in xeerkiisa ay gacanta ku hayaan baahi weyna dalquuqa uu ku mahadsan yahay wasiirku inuu u hayo inuu xeerkii commissionka maxaarasaadkii commissionka u shaqayn lahaa inuu gacanta ku hayo hortasa runta ah waqtiga maanta la joogo 4 sannadood iyo saa'id bay maraysaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne muuse bihi xabdi wasaaradduna intaaba way shaqaynaysay waxa weeyaan waxa maanta keenay in xataa xeerkii aanu diyaarsanayn iska daa commissionkii waxaan anigu odhan karaa waxa weeyaan waa shaqo xumo ka timid xagga wasaaradda waa shaqo xumo ka timid baan anigu odhan karaa waayo commissionkan waxay ahayd in waqti horeba shuruucdiisana la diyaariyo isagana la magacaabo watay axmed ka xisbi wadani ahaan hambalyadii iyo guulaha ay wasaaraddu gaadhay inta badan waad ka aamustaan waxaana muuqata in muddo 3 sannadooda ay wasaaraddu shaqooyin badan ka qabatay dhanka ICT-ga oo qaranka oo dhan lagu mahadiyey arrintaas idinka miyaanaydii muuqanin horta waad mahadsan tahay xamse horta anagu wixii guulaha ahee waddanku uu gaadho amba xag isgaarsiineed ha noqoto ama xag kalaba ha noqotee horta kama aamusna waanu soo dhoweynaa waayo muwaadiniin baanu nahay laakiin waxaanu xaq u leenahay oo aanu ummaddana u qaabilsannahay wixii dhaliila ah ee jira inaanu farta ku fiiqno si loo saxo injineer axmed xog haye marka laga yimaado dhaliisha aad u soo jeedinaysaan wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda somaliland ka xisbi wadani ahaan ma qorshayseen weli in aad soo bandhigtaan qorshayaal dhinaca ICT-ga waa su-aal aad iyo aad u fiican barnaamijkayga siyaasadeed ee xisbiga qaybta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ayaan ku diyaarinay dhammaan siyaasadihii iyo habkii aanu u horumarin lahayn isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waddanka waa qayb dhan marka iminka buuggaanu soo bandhigno baad arki doontaan waxa weeyaan waa qayb ka ballaadhan sida maanta ay u fikirayso xukuumadda maanta waddanka joogta si ka duwan ugana faa'iido badan muwaadiniinta markaad eegto xagga horumarka waa siyaasadda eg dowladdu waxay diyaarinaysaa iyadu leedahay siyaasaddii annagu odhan mayno isgaarsiin baanu abuuraynaa ay dowladdu leedahay laakiin waxaanu diyaarinaynaa siyaasaddii lagu maamulayay ama lagu horumarinayay wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda iyo macboosahaba markaa barnaamijkayaga ayay ku jirtaayo marka iminka aanu soo bandhigayna ee haddii ilaahay idhaahdo aanu shacabka ka iibinayno ayaanu keeni doonaa
بل إن أي معقول تهاي استراتيجية ديدو هي إن كله وحنا نو أركينا إن أنا كقف إحنا عندنا هدي لهاي ده هذا وسعر ده حق معمول كي يخرج مرينتا إسكارسين تيجي تكنولوجيا ده مت يلا بقى هدي إن سالو صف هذا وحويا إن هرتا اللفت هدي شرتابع الشقين السوء سياسة ضاع يسوع بندق يسوع مدة صدون سنة ضاع ما أنت هاي خرج مرينا هرتا وضن قدمي مدة صدون كسنة ضاع هاي وسوء سعدي نبنا ميلون بشو كارسيني مركا وسارة دونا وحلا ميضا هيدون انستوشينيس كالك بتدولة ده مركا ايا دونا ده انتهاوه ويشغينيس طليلوهن ده ويشترانو وينوو قداميين اناك وحا ياباها وحا كميدا وحويان كو هورتا انا وح منبولي اللي راه دو عن عدن الله وحرين كان عسيق اسكارسينت مركا وغبادن فايبر اوبتيك وحا وكرس وينوغي مركا يسالكو خصاب بالعمل labada kun iyo laba iyo tobankii ila maanta halka wax soo gaarsiiyay murambuha in manubili loogu xiray shirkada gaara shirkadii kalena ka cabdeen horta manubiligaasi jiri maayo waayo shuruucdeena oo dastuurka ugu sareeya waxay sheegaysaa in tartanka suuqa xurta ah ganacsigu inuu yahay marka horta waxa noqon doona nin waliba aqoontiisa iyo fikradiisa iyo wixii uu umada u hayo xagga isgaarsiinta iyo hal abuurkiisa horta soo dhaweeyayna shirkadina ku caban mayso shirkad hebel baa la wataa iyo shirkad hebel baa gacan saar la leeyo la riixaya shirkad waliba waxay xor noqonaysa wixii tayale ay umada u soo bandhigayso runtiina ganacsatadu oo muwaadiniin xaq bay dalka ku leeyihiin qayb weyn bay ka soo qaateen horumarka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada waxaad muwaadiniinta ay dani ugu jirtaa inay tartamaan inay si xor u tartamaan oo nin waliba laba saddex qodob baa lagu tartamaa saddex qodob baa ugu muhiimsan waxa baa lagu tartamo qiimaha macquulka ama jaban tayada iyo availability-ga marka nin waliba wixii uu dadka ka iibinayo ha keeno weeyaan siyaasadaanu annagu ku shaqayn doona hadii ilaahay raaxo engineer Ahmed Cismaan Ahmed oo ku magac dheer Quraan ogeyaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xisbiga wadani oo marti ugu ahaa barnaamijka xog sida uu diirada ku saarnay arrimaha isgaarsiinta tiknoolajiyada Soomaaliland intan barnaamij kan mid la mid ah ku kulmi doono waxa ku dhaafay aniga iyo bahda CBA TV ee kala qayb qaatay duubista isku dubaridkaba nabadeed.